kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dibadda ee degal kasta. Dhegeystay, si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, ku xidhnow Xogta Shiine. Hana ilaawin laykareynta iyo subscribe-ka Xogta Shiine Media. Barnaamijkeena xogaha aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah xog culus Turkiga oo farogalin Military La Damacsan Soomaaliya sida Libya oo kale hadii mucaaradku ay dagaal bilaabaan, sababaha ku kallifi kara Turkiga farogalintiisa militariga, iyo qaabka uu adeegsan karo guud ahaan warbixin soo koobaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dalka Kanada oo soo bandhigtay caddeymaha in dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu isku dayay inuu ku dilo ninka baxsadka ah ee Sacad Al-Jubeyri, qaab u eg qaabkii uu ku dilay Jamaal Qaajooqi, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Warbixinadeennan iyadoo ay sii xoogaysanayaan dhibaatada laga digayo ee ka dhalan kara doorashada Soomaaliya haddii aan xal laga gaadhin muranka, waxaa walwalka uu muujinaya in 8 February ay mucaaradku ku dhawaaqi karaan inay dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha uuna madaxweyne gumeel gaadha sii noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in mucaaradku ay ku dhawaaqaan in iyagana ay qabanayaan doorasho madax bannaan, middani oo keenaysa qalalaaso hor leh Soomaaliya. Iyadoo horay mucaaradka Soomaaliya ugu eedeeyeen Turkiga taageeradeeda, waxaa jira isku day dalka Turkigu ay doonayso inay ku badbaadiso danaheeda Soomaaliya si aysan u fashilmin, waxayna la damacsan tahay in sida Liibiya ay farogalin military oo toosa ku samayso si tallaabo looga qaado mucaaradka haddii ay dagaal bilaabaan. Turkiga iyo Soomaaliya waxay u tahay halka ugu muhiimsan ee danaheeda istaraatiijiga ee gobolka, marna diyaar uma aha inay lumiso ilaa halka ugu dambeysa, waxayna Turkigu muqdisho ku leedahay saliga militariga ugu weyn dunida. Turkiga ayaa u aragta dagaalada dhowaa inay ku guuleysatay dhammaan inta badan danaheeda gobolka, sidoo kalena lagama reebayo in danahaas mid la mid a ay u adeegsanayso dalka Turkiga haddii ay u aragto inay burburayaan guud ahaan danaheedu. Sidoo kale, Soomaaliya waa halka meel ee qadar ay ka wadaagaan danaha ugu muhiimsan Soomaaliya Turkiga, sida Liibiya oo qadar iyo Turkigu ahaayeen labada dal ee ka hortegay inuu hogaamiyaha mucaaradka afgembiga dowladda midnimada qaran Khalifa Haftar uu afgembiyo ama uu qabsado caasimadda Tripoli. Turkiga ayaa horeyba ciidamadeeda ay u tababartay waxaa loo geeyey gobolka Gedo iyo dhammaan deegaanada galmudug oo ay kala wareegeen Ahlu Sunna, waxayna fursad u haysataa inay ciidan toos oo militari ah iyo xulashada u shaqaystayaal u dirto Muqdisho. Soomaaliya muddo dheer waxay ku fashilantay in gudaheeda ay xaliyaan siyaasadda, waxayna middani ay muujinaysaa inaysan ka fursanayn faragelinno siyaasadeed oo dabada ah si dalka looga badbaadiyo isdhexyaac kale iyo dib u soo celinta dagaal. Soomaaliya waxay Turkiga ay dhaxal u siisay in siyaasadeeda uga sii gudubto guud ahaan qaaradda Afrika, waxayna Soomaaliya u tahay halka ugu muhiimadda badan dagaal kasta wuxuu dhibaato ku yahay danaha Turkiga. Sidoo kale, Turkiga ayaa taageero ka heli karta Itoobiya in ay ka hortagto xadadkeeda dhinaca gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada dhexe, maadaama weli Itoobiyaanku ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa kadib markii uu soo dhammaaday shirkii dhuusamareeb ee lagu guuldaraystay waxay qoreen, gaar ahaana warbaahinta Turkiga ee TR Wall iyada oo qortay warbixin ciwaan looga dhigay siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay in heshiis ay gaadhaan arrimaha doorashada, waxayna u baahan tahay badbaado degdeg ah. Soomaaliya ayay u badan tahay in ay 8 February ay u tahay waqti hor leh. Xaaladda cagiran ayaa khatar ku ah qalalaaso dastuuri ah oo ka jira waddanka jilicsanaa ee ku yaala geeska Afrika, siday sheegtay TR Wall oo duruba wajahaya kacdoon Islaami ah. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Soomaaliya ay halis ugu jirto in ay gasho qalalaaso siyaasadeed 8 February iyada oo aan la gaadhin wax is-afgarada. TR Wall ayaa sheegtay Soomaaliya inay hiigsanaysay inay qabato codbixintii ugu horreysay ee hal qof iyo hal cod tan iyo 1969-kii. Raadintaasi waxay ku tilmaantay qaramada midoobay inay tahay taariikh weyn oo ku aadan waddada dalku uu ku gaadhayo dimuqraadiyad buuxda iyo nabad. 15-kii sano ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu si tartiib tartiib u xoojiyey xeerarkiisa siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee uu la leeyahay qaaradda Afrika iyo kulugulaanshaha, sida muuqata uga dhex muuqatay guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska Afrika iyo gobolka saxaraha ee waqooyiga Afrika. Dhowaan Turkigu wuxuu bilaabay inuu isku qeexo inuu yahay dowlad muhiim u ah danaha qaaradda Afrika. Ankara waxay saameyn ku yeelanaysaa qaaradda qaab wajiyo badan, iyada oo ku lug leh ganacsiga, iskaashiga militariga, waxbarashada, diblomaasiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, bulshada rayidka iyo xidhiirka siyaasadeed iyo midka diimeed.
sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda xiriirka ay la leedahay Afrika Turkigu wuxuu yahay ujeedooyin muhiim ah arrimaha dibadda Turkiga 10 sanadood ee la soo dhaafay. Xaddiga ganacsiga Turkiga iyo gobolka saxaraha ka hooseeya waxa uu kordhay 1 bilyan wuxuuna gaaray qiyaastii 7.6 bilyan sanadkii 2019 saldhigga militariga ugu weyn Ankara waxa uu ku leeyahay Soomaaliya halkaas oo ciidamada qalabka sida Turkigu ay ku tababaraan askarta Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wakaaladda iskaashiga iyo xiriirinta Turkiga ee tika Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada si aadka uga faa'iidaysatay kaalmooyinka dalka Turkiga ay siinaysay 2019. Inkasta oo Turkigu noqday quwad kasoo ifaysa Afrika, haddana khubaradu waxay ka digayaan inuu jiro farqi u dhexeeya awoodda Turkiga iyo wadamada waaweyn. Xeeleerayaasha Afrika ayaa sheegay in Turkigu uusan ka mid ahayn ciyaartoyda ugu weyn ee Afrika, waxayna sheegeen in Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Arabiya iyo Iiraan ay leeyihiin mashruucyo isku mid ah. Khubaradu sidoo kale waxay qirayaan in ay weli Turkigu muujinayso in aktar cusub ay ka tahay halkani Afrika. Ankara waxay isusuba dhigtay inay tahay mid ka naxariis badan quwadaha kale ee waaweyn ee dunida sida Faransiiska, Mareykanka iyo Shiinaha. Falanqeeyaha Cali Bilnik oo ah cilmi baare ka sameeya siyaasadda arrimaha dibadda jaamacadda Turkiga ayaa sheegay haddii Soomaaliya aad kala hadasho arrimaha Turkiga waxay kuu sheegi doonaan inay walaal yihiin iyo in Turkigu ay halkani Soomaaliya joogaan iyo in dadka Soomaaliyeed ay joogaan Turkiga. Bilowga gobolku waxaa loo tixgelinayay inuu yahay qayb dib u dhaca qaaradda Afrika iyadoon la helin wax fursada ah. Turkiga dhowaanahan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu firfircoon xogaha kale ee dunidana. Ninkii hore ee sordoonka Sacuudiga ka tirsanaa Sacad Al Jubeeri ayaa dacwada ku soo oogaya dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, isagoo ku eedeynaya inuu isku dayay sababo la xidhiira isku day dil. Waana siday sheegeen wargeysyada kasoo baxa dalka Kanada. Wargeyska Toronto Star ayaa sheegay in Al Jubeeri uu dacwad cusub ka gudbiyey, taas oo xaqiijinaysa in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay isku dayeen inay gabadhiisa ay u adeegsadaan inay ku soo jiitaan qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul oo uu tago halkaasna lagu dilo, halkaas oo horey loogu dilay Jamaal Qaajooqi. Dacwad ogeyaasha ayaa sheegay in ilaa hadda aan la caddayn karin eedeymahani, maadaama Maxamed bin Salmaan ay dul hoganayaan dacwada hore iyo sidoo kale dileed uu fuliyey. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi wakiilka Maxamed bin Salmaan waxay rabeen in gabadhiisa hiisa ay jiitaan una diraan qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Sacad Al Jubeeri ayaa intaa ku daray in mid ka mid ah gacan yarayaasha Maxamed bin Salmaan ay isku dayeen inay ku cadaadiyaan xaaskiisa Saliim Al Musayni oo ku sugnayd Sacuudiga inay codsato in baasaboorkeeda ay cusboonaysiisato. Mar sii horeysay, joornaalka Mareykanka ee Wall Street ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta laba cusub oo uu qaaday dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan oo ka dhana Sacad Al Jubeeri oo ahaa sarkaalkii hore ee sardoonka. Jariiradda Washington Post ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin xukunka xabsiga ah ee Sacuudiga ee wiilasha Sacad Al Jubeeri. Ninkani Sacad Al Jubeeri oo horey uga tirsanaan jiray sardoonka Sacuudiga oo hadda degan Kanada, kaas oo loo arko inuu hayo xog badan oo ku saabsan boqortooyada.